asalaamu calaykum mar haddaad timid waa mahada le kaala maantana ka bogo maqalka loo cusub magacaygu cabdiwaab maxamed kusoo dhowo helin bodkast xalqadiisii afaraad waxaad ka dhegeysan kartaa adeegyada bodhkastiga iyo weliba iyo jiibka salaase kasta afartiyo badhka galabnimo maanta waxaan ka hadlaynaa oo suwaali iska weydiinaynaa kuna lafa guraynaa isbedel nololeyd sida loo sameeyo haddii aadan ku faraxsaneen sida aadu nooshahay ama aad jeclaan lahayd inaad maruun isbedel samayso qaabka aad u nooshahay inan gebi ahaanba bedesho insha allah waxaan kula wadaagay afar jid oo aad ku bedeli karta noloshaada kuuna jeedin doona jihada aad rabtay inay noloshaada u socoto afartan aan kula wadaagaya waa afar doorasho oo ay tahay inaad maalin kasta samaysid kadibna natiijada doorashooyinkaad samaysay ayaa dhalaya in filosofr ah baa yii liis the c betwinb nd wuxuu ka wadaa markuu saas leeyahay noloshu waa xarafka c ee udhaxeeya xarafka b iyo xarafka d hadaba aan isweydiino xaraf kasta muxuu u taagan yahay xarafka b baa u taagan berth oo ah dhimashadii xarafka diina waxau u taagan yahay deth oo ah dhimashadii xarafka nolosha mataliya ee s baa isaguna u taagan jeyce oo ah doorasho noloshu waa doorasho waxaad qabanaysid waa waxaad dooratay inaad qabato saaka markaad soo kacday waxaad dooratay inaad qabato ayaad qabatay anna waxaan rabaa markaad xalqadan dhamaysato inaad doorato wixii aad dhab ahaanu sameyn lahayd iyo waxaadan samayn lahayn oo doorasho samayso haddaan hoos ugu dhaadhaco afartan aan kuu sheegayo koobaa ah waxay tahay inaad qabashadiisa bedisid markaan saas leeyahay maxaan ka wadaa qof walba nolol u gaar ah ayuu leeyahay ani waxaa ii shaqeeyey inuu adig kuu shaqayn waayo laga yaabaa adig waxaa kuu shaqeeyeyin inuu aan ii shaqayn waayo laga yaabaa waxaa jiro waxaad imika qabato hadaad qabashadiisa badisid baydooyinkiisa ay kuu kordhayaan noloshaada bedelayaaa qiimo kuu soo kordhinaya waxyaabahaasoo kale ayaad qoraysaa oo taxaysaa meel baad ku qoranaysaa su-aashanaadu isweydiinaya maxay tahay inaad qabashadiisa badiyo markaad waxyaabahaas qoratid si aayar aayar ah ayaad u kordhinaysaa maalin baad wax ugu daraysaa tusaalo yar oo dhow hadaanku siiyo waxaad egsarsiyse ama jimicsi samaysaa laba cisho toddobaadkii waxaad ogtahay in aafimaadkaaga uu fiican yahay jimicsigu jidhkaaga uuu fiican yahay faa'iidooyinkiisaoo dhan baad ogtahay haddii aad bedeysaed qabashadiisana inay faa'iidooyinkiisa sii kordhayaan ayaad og tahay waxaad dooranaysaa inaad saddex cisho ku bedesho haddana afar cisho haddana shan cisho ilaa haddaad rabto lix cishaad ka dhigan karayso markii hore esersise laba cisho ayaad samayn jirtay waxaad dooratay inaad kordhiso inta cishoaad samaynaysid jimesiga sidaad kolba maalin ugu daraysay ayaed ugu dambeyntai gaadhsiisay inaad toddobaad kasta shan ama lix cisho samaysid adigaa garani wixii muhiimkuu ahayd jeclaan lahayd inaad qabashadiisa bedisidood kordhisid intaaad qabanaysidna kor uga qaadid meelku qoro waxaasoo dhan kadibna si aayar ah kulba u kordhi marba qabashadiisa inyarkuda ilaa meeshaaad u baahan tahay aad ka gaadsiinaysid haddaan taas isla faahamnay talabaadaanuu galno waxay tahay inaad qabashadiisa yaraysid talabaadaanu galno waxay tahay inaad qabashadiisa yaraysid haddii ay tii hore ahayd inaad waxuun qabashadiisa badisid tanna waa ti hore ay lid kutahay tanna tii hore ayay lid ku tahay waxaa imika aad qabato laakiin ay tahay inaad qabashadiisa yarayso laga yaabaa inuu wakhtigaaga kaa khasaarinayo caafimaadkaaga u fiicnayn qiimahaaga hoos dhigaya waxuu ku taraya uu yeryahay waxaasoo kale sameysid inaad yaraysid sameyntiisa tusaalo dhow haddaan ku siiyo waxaa jirta dhibaato badankeena ina haysata oo ah isticmaalka mobilka kaasoo wakti badan inaga qaata hawla badan oo muhiim ahna inaga baajiya iyadoo haddana waxaan ka dheef inuu yiryahay laga yaabaa dadka qaarkood ina wax ka dheefaan haddana si marka loo ego badankeenna waktiga ay inaga lumiya waxyaaba mobilka lamid ah oo ay tahay inaan yarayno qabashadooda ayaa jira uwaas ayaad taxaysaa aada qoranaysaa si ayar aayarna ayaad u yaraynaysaa qabashadooda haddaan labadaas soo koobo midina waxay tahay mid inaan qabashadiisa badino oo imika inta aan qabano aan ka badino ooan ka kordhinno midina waxa ay tahay inaan qabashadiisa yarayno oo inta aan imika qabanno in ka yaraan qabano tusaalayaalna waa isla soo eegnay labadaas aad qoranaysaa aa taxaysaa wax walba ay tahay il in qabashadiisa yaraysino ooda yaraynaysaa ka kale ay tahay il in qabashadiisa badisino ood badinaysaa haddaba aynu u gudubno ta saddexaad tani waa wax ay tahay inaad qabashadiisa bilowdid tani waxay ka dhigan tahay wax aadan horey usoo qaban jirin oodan horey usoo samayn jirin inaad bilowdid samayntiisa ama qabashadiisa midna ogow oo maanka ku ay wax markaad bilaabaysid maaha inaad korka bilowdo waa inaad in yarku bilowdaa kadibna aad kolba in yar ku dartaa ilaa aad ka gaadhsiinayso herkaad rabtay tusaale haddaanku siiyo waxaad rabtaa inaad bilowdid wax akriska hogaagta macluumaadka ku jira horta runahaanti aada ayay u badan yihiin qofkii wax akriya unbaana garanaya maanta haddii aad rabtid inaad wax akris bilowdid bogaag waaweyn oo lix lix boqol oo beij ah kuma bilaabiyey sidee waxaad ku bilaabe bogaag yaryaru aad u kooban hadaan kugula talinaya bog yaro aad u kooban faaiidana leh wa wmvmbogan aad buu u kooban yahay xataa isagoo soomaaliya aan aad helaysaa yaa qaatay burcadkaygii baa la dhahaa ugaagta koob kooban ayaad ku bilaabi karaysaa welibana mowduucyada aada xiisaysid su-aashan isweydii maxaad og tahay inuu ku fiican yahay ood jeclaan lahayd inaad bilowdo kadibna waxaasu intaad qoratid bilow qabashadiisa laakiin waxaan og nahay inaad dhahdid waxaasaan qabanayaa iyo inaad qabatid inay adag tahay qabashadu ama inuu ficilku ka adag yahay dhihitaanka hadalka hana dhihinuun waxaasaan qabanayaa adoon qabanayn afartii nooceen dadka uu kala qaybinay xalqaddeennii hore kuwa ugu fiican baa ahaa kuwa hadalka aan dhihin hawshana qabta adoon isku daalinayn hadal qabo waxa aad ratid nad qabatid kadibna natiijada udaa hadalka tii u dambeysay ee afraad ayaan isla soo gaarnay tan ayaa ah waxay tahay inaad joojiso qabashadiisa maxaa kuu daran oo dibudhac ku ah noloshaada mar walba aad heel ka dhimataa qabashadiisa kana qoobamaysa wax haddii aad deyso fudaydaad dareemayso inaad mugdi kasoo baxday oo kale aad dareemayso oo aada nuur usoo baxday tusaale hadaamkusi iimika waxaa jira ablikashon caalamka aada u saameeyey heer ay dowladaha qaarkood iska xidhan oo shacabka ku dhaqan ayna isticmaali karaen laga yaabaa inaad sii garatay markaan intaa ihi waa tiktok waxaad og tahay inuuna u qalmin waxaa ugu qaalisanaya dunidan haysato oo ah wakhtigaaga waxaad og tahay inuu kuu daran yahay naftaadana u daran yahay maskaxdaada u daran yahay inta dhanka faa'iidada u isticmaasho aad buu yarta inkastoo algorithmiga loo diyaariyoy ablikashonkan aad u soo jiidanaya dadka isticmaale heer ay is <muchas> iloobaan ayagoo ismooganna ay saacado ku jiraan culays weyn baa kaadegi markaad noloshaada ka saartay ablikathonkan iyo weliba waxyaabaha lamidka ah

haddaan kuu soo koobo afartan kuu soo sheegay oo mida koowaad ee waxay tahay inaad bedisid qabashadiisa imikana aad qabato midda labaad waxay tahay inaad qabashadiisa yaraysid imikana aad qabato midda saddexaad ayaa ah iyaduna waxay tahay inaad biloodid qabashadiisa laakiin aadan qaban imika midda afraad ee u dambaysa ayaa ah maxay tahay inaad joojisid qabashadiisa ood imika qabataa haddaan afartaas soo sheegnay xabad boonas ah ama dheeraad ah ayaan kuugu dari xabaddanna waa wax ay tahay inaad qabashadiisa sii wadid waxaa jira waxaad imika qabato si fiican kuugu <laughs> socda natiijo fiican aad ka hesho oo aanan u baahnayn inaad ka badiso ama ka yarayso ama aad joojiso midnaba waxaasoo kale sidiisa usii wada haddii aad naaliku tahay sidaa uu yahay waxaan isla soo gaarnay dhamaadkii xalqadiinna waxaan ku aaweynahay inaan dhalinta soomaalida usoo gudbiyo macluumaad saamayn togan ku yeesha wanaag fara badanna ay ka dhexlaan aada ba ada u mahadsan taha inaad soo gaadan laa dhamaadka inaad ka faa'iday xalqadda waa rajaynayaa waynoo iyo maqalkeena dambe iyo mowduuc cusub adduumu ula heedmo